قف والبا ماشي وجوغي بوكو قضوم كي مساجد كجري كي جوغي مارك تي حافظي سي جوغي يا جماعة صلاة دا وسود يارني قف والبا ماشي وجوغي بوكو قضوم إلهي ما دي سوحان سمينا إسكاش يا قرمد حوغن إذا ما أمانك يا مامل كقول كبنادر أو إسكاشناي تلاوذي يا سعودك يا قرمتك أي بلابين وقتك إلهي هذا ويتاغيهين تطفر بلن أيان كبد بادين عيدما بد بادين يا مامركو وكان هذا أنوغو تمادين أنا وشغلي سيدي أوجرنا وحانو فرني الأمان مامولا دجموينكا يا تاليسيا سالديا يا سراكيش عيدما قلب كسر الأمان تو قف كاستمش وتاغين يا إنو قرمت كبد لابو رنتي شغفي عن أدي أد ماركتي دير جلين أولي أي عيدما يا مامركو يا قبتين dadkii waxa la isugu geeyay koo saldhigyada iyo maamulada imxay xarumaha degmooyinka kadibna waa kan aan hadda aan caawo meeshan qaar ka mid ah inoo ugu nimid meelo fara badan oo aynaan gaarin oo dad sidan u tabaaleysan ay joogan oo magaalada ka mid ah ayaa jirta ayadana insha Allah waa habeen ilaa iyo barito in la gaari doonaan rajaynayna xaaladda amnigu way fiican tahay mudane rais saare waan isku dhaxwadnay gacanna waxaan ugu gurmanaynaa shacabka Soomaaliyeed oo ku badbaadinaynay gacanna amniga aan ku sugeynay marka waxaan is leenahay ilaa hadda meel fiican bay wax noo marayaan waana dadaalaynaa guud ahaan maamul iyo amni anagoo iskaashanayna shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha